culimada Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho shir ku yeeshay, waxayna ka falceliyeen hadalkii madaxweynaha Faransiiska kadib markii madaxweyne Emmanuel Macron uu u gafay diinta Islaamka. Macron ayaa maalinnimadii Arbacada ahayd cambaareeyay waxa uu ugu yeeray Islaamka wacdara, wacdna ku maray in uu ka tanaasuli doonin sawir qaadaha sawir gacmeedka loo ekeysiinayo Nabigeena Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Kadib markii macalin Faransiis ah uu ardaydiisa tusay sawir uu la jeedo Nabigeena Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, culimada Soomaaliyeed ayaa dadka Muslimiinta u soo jeediyay in Faransiiska loogula hadlo luuqadda ay fahmayaan oo ayna ka jaraan xiriirka ganacsi siyaasadda diblomaasiyadeed ee ka dhaxeeya shucuubta masiixiyiinta oo dhan ama yuhuud ha noqotee aan muslimka rumaysneen waxay ogaadaan waxaad Nabi Muxammad aad ka qaadi kartiin ama aad ka dhibi kartiin lama arko diintiisi iyo diintiisana, laakiin ummadda muslimiinta waxaa waajib ku amaantay in lagu sameeyo muqaadacad dhab ah, lagu sameeyo waxyaalaha ka yimaada Faransiiska oo loo keeno nooc kasta ay yihiin, oo dowladda Faransiisku ay dareento madaxweynahoodu dhibka u geysay iyaga shucuubtooda iyo naftooda. Muslimiinta saasaan kula talinaynaa, ummad kastaa luqaday taqaanaa lagula hadlaa. Waxaan walaalaha muslimiinta ah ama Soomaalida ah u soo jeedinaynaa luqada ay fahmayaan Faransiis waxa weeye badeecadooda in muqaadaca lagu sameeyo aan la gadan, luqada ay fahmayaan inaan hadda maanta madaxweynahooda wax ka sheegno ama iyaga wax ka sheegno ama cid kale wax ka sheegno ma fahmayaan, laakiin waxay fahmayaan luqada ay yaqaaniin oo ah muqaadacada, in badeecadooda la joojiyo oo aan la gadan. Waxay keenaysaa inay muslimiinta la hadlaan, inay baryaan, in ay yidhaahdaan maaragta waa ka laabanayna, leannahu Holland baa laga soo bilaabay nabiga ciidniisa iyo waxaas. Xataa ninkii bilaabay wuu islaamay, diinta islaamku soo galay markuu arkay dhibka badan oo ka jira iyo xujooyinka cadcad kulli markuu arkay wuu islaam, wuu ka laabtay wixii hore uu sameeyey. Marka waxaan rabnaa ficlan muqaadacadaasi inay u keento inay ka laabtaan. Munaasabada la isugu yimid waa midda laydiin sheegay, runtii aada iyo aada wax looga xumaado oo qalbiga muslimka uu ka gubto ayaa maaragtay dhegahayna ku dhacay. Caalam alislaamna meelo badan ayaa dareenkaas laga qaaday, calaa mustawa dowl wacala mustawa shucuub, in laga xumaado munkar aada u xun ayaa ka soo furay madaxda ee Faransiiska, aada iyo aada u fool xun oo laga yaababa zamanadan inaan la maqan. Waxay taasu caddaynaysaa arrintii ay soo celceli jireen oo reer galbeedku soo celceli jireen, xuriyat alqawl, xuriyat aldiin, xuriyat alcaqiid, kul hadii alashyaa saqadat hadii alasaadiir kulla. Wee maxaa dhacay oo intaas gaarsiiyey? Waxaa gaarsiiyey waxa ku jira xiqdi dafiin alladii kaana fii suduurihim, aa banaanka usoo baxa, ilaahay baa banaanka usoo baxay. Nabigu wax suurada xun u yeeli kara ma jirto. Axsan allahu khalqahu wa khuluqahu, ilaahay baa muuqaalkiisa iyo akhlaaqdiisa hagaajiyey. Waxaana qisayn ninkii Mareykanka ahaa oo kitaabka alifay Almi'at Alrijaal Alcudamaa, macnihii saas ahaa boqolka rag ee waaweyn ee caalamka saameynta ku yeeshay, isagoon diinta islaamka rumaysnayn number one isagoo ka dhigay, kow isagaa laga dhigay, nabi ciisena lagu labeeyey, kaman maalkasna ku saddexeeyey. Marka gaaladii baa qiraysa kuwooda aqoonta leh, kuwooda yacni xoogo insaafka ama maaragtay cadaaladdu ku dambayso inuu yahay rajul awal fi lcaalam, akhlaaq iyo nidaam iyo dowlad aqoon. Diinteena islaamkuna waa dowladda diinta la timid, dowlad madaniya oo casri ah oo weli reer galbeedka xataa aysan gaarin xuquuqaha ay bixiso iyo siday wax u nidaamiso. Marka taas midda koobaad waa inay ishaaraan rabay ku saabsan aflagaadada loo geysanayo nabigeena sallallahu calayhi wasalam iyo diinta islaamka oo maanta ay hogaaminayso dowladda Faransa iyo madaxweynaheeda. Inaan ka niraho kelimada nooga aadan, anagoo gudayna waajibka naga saaran difaacidda diinteena iyo nabiga sallallahu calayhi wasalam iyo muslimiinta guud ahaanba. waxaa la socotaan dhibaatadaas baa soo noqnoqotay. Haddana maanta Faransa ayay ka taagan tahay oo nin dhanoo mas-uul ah oo madaxweyne dal weyn ah oo looga baahnaa inuu door ku yeesho adduunka nabaddiisa iyo maaragtay iyo dadku inaysan isdhibinin ayaa horkacahaya wax dhibaato keeni kara. Marka waxaan caddaynaynaa dhibaatada loo geysanayo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nabigiisa sallallahu calayhi wasalam iyo diinta islaamka iyo ambiyada guud ahaan waa dhib soo jiri jiray.
inkastoo meelo badan oo caalamka ay ka dhacday falcelinta hadalka madaxweynaha Faransiiska, haddana jawaabta ugu adag waxaa bixiyay madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo sheegay in madaxweynaha Faransiiska Macron uu u baahan yahay in loo baaro maskaxiyad ahaan. Kasoo dilka macallinkaasi ayaa waxa uu madaxweynaha Faransiiska waxa uu hore ugu tilmaamay diinta Islaamka mid haysata xasariyad, waxayna arrintaasi sii kicisay carada laga qabay markii hore Macron. Culimada Soomaaliyeed ayaa hadalka madaxweynaha Faransiiska ku tilmaamtay ay dhawaaqay dadkiisana u horseeday amni xumo, burbur iyo dhibaato. Maxamed Yuusuf Shaaciye, SDN TV, Muqdisho.